kulanti wanaagsan daawade xildhibaan xasan cabduqaadir muudey oo ka tirsan xildhibaanada baarlabaanka dowlad goboleedka hirshabeelle wuxuu isbarbardhig ku sameeyey duruufaha adag iyo culeyska ka dhanka ah kooxda al-shabaab oo ay si wadajir ah u wajahayaan dadka dega magaalooyinka runurgood iyo sidoo kale masegawaa xibaanka in la cafiyo ayuu ka dalbaday ciidanka dadka deegaanka ee deegaanka uu kasoo jeedo maadaama uu sheegay in asiga iyo sidoo kale siyaasiyiintii matalayay dadka kasoo jeeda runurgood ay hagradeen gulufka dagaal ee ka dhanka ah maleeshiyada al-shabaab fariinta uu xildhibaanka boggiisa kusoo qoray uu isbarbardhegga ugu sameeyey labadan deegaan marxaladaha kala duwan ay ku jiraan waxaana sidoo kale fariintiisa xildhibaanka qeyb ka ahayd in dadka reer masagowaa ay baraarugeen al-shabaabna ay la dagaalamayaan maalmaha soo aadan balse magaaladii amba deegaanadii uu kasoo jeedana weli culeysku uu ka jiro dhaqaale ahaan siyaasad ahaanna la hagraday fariinta xildhibaanka uu boggiisa gaarka ah ee faceboogga uu ku qoray waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay dad badan waxayna u qorneed sidatan waxaan daawaday laba muuqaal oo laga soo kala duubay magaalooyinka masegawaa iyo runurgood oo aada u kala fog fariimaha aynala wadaagayaan labadaasii qaybood waana laba isa saaran xagga dhulka iyo sidoo kale xagga wada dhalashada intaba reerka dega masegawaa haddii aan ku horumaro waxay maanta muujiyeen dib usoo kacleen xagga deegaanka ah waxaana muuqata ehel ka dega masegawaa inay go'aansadeen difaaca deegaankooda iyo baraaruga ka muuqda shacabka halkaasi ku dhaqan waana ku bogaadinayaa ehelka dariska la ah degmada runurgood macawisleyda aagga runurgood waxay muujiyeen sida ay ugu soo dhabar adeegeen iyo gurmed la-aanta ehelka ka soo jeeda aada ayaan ula dareemayaa culeyska ay ku shaqeynayaan oo ku gudaaman iyo duruufaha nololeed oo ay ku nool yihiin waxay nala wadaageen baraarug la-aanta haysata dadkooda qeybihiisa kala duwan haddii ay ahaan lahaayeen matalaadoodii oo aan aniga ka mid ahay siyaasiyiintii ganacsatadii intaba waa su-aal u baahan in laga jawaabo waxaan u soo jeedinayaa macawisleyda daa-uud marka hore inay ku adkeystaan midnimo sabarkooda dadaalkooda nafhurka ah sidoo kale waxaan leeyahay walaalayaal adkeysta oo ogaada hoosha dhibka badan ee laidinku fiirsaday in ay tahay mid qurmaysa laguna wada xisaabtami doono maalin ka duwan sida maanta xaalku idinku yahay xildhibaanka ayaa sidoo kale qayb ka mid ah qoraalkiisa ku sheegay in muhiim ay tahay xilligan in laisweydiiyo halkii ay aadeen raggii dagaallada lagu yaqiinay waxaad isweydiisaan raggii hoggaanka dagaalka lagu yaqiinay ee aan marna baraarug ku lahayn culeyska idinka haysta deegaanka waxaad sidoo kale isweydiisaan sababta keeni karta dareen la-aanta ku jirta shakhsiyaadka ku caanka ahaa in lagu baxo maalinta ay xun tahay waana su-aal si gaar ah aan u waayay jawaabtooda ugu dambeyn xildhibaan xasan cabduqaadir muude ayaa qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey inuu cafis <mimics> weydiisanayo <mimics> dadka deegaanka ee uu matalayay siyaasad ahaan wuxuuna sheegay in intii uu karay uu xildhibaanka awood ahaan ugu shaqeeyey balse tabar halkeedii ay dhigtay sidoo kale wuxuu ka raali geliyey haddii hoos udhac <mimics> xoog leh ay ka dareemeen magaca <mimics> beesha uu siyaasadda hirshabeelle ku matala ay ka raalli noqdaan qoraalkaasina waxaa bartiisa gaarka ah soo saaray xildhibaan xasan muudey oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dawlad goboleedka hiirshabeelle daawade qaybta hoose aragtidaada ku dhiibo siday u aragtaa qoraalka xildhibaan xasan muudey